deegaanka xeero oo magaalada berbera kaga beegan masaafo 20 kilometir xeebta galbeed isla markaana ah deegaan ay degan yihiin dadka xoolo dhaqatada ah sidoo kale na kaabiga u saaran xeeliga badda ayaa maran u dhawaan booqanay waxa ay dadka deegaankaasi ku dhaqani ay cabasho xoogan ka muujiyeen in aanay haysan baahiyaha asaasiga ah ee nolosha daruuriga u ah sida waxbarashada caafimaadka iyo waliba biyaha oo aad ugu yar waxaan sheegay dadka deegaankaasi in deegaankaasi leeyahay laba ceel riig kuwaas oo mid ka mid ah hadda fadhiyo ki kalena uu gabaabsi ku sii shaqeynayo waxaanay maamulada gobolka iyo degmada berbera ka dalbadeen in wax loo qabto dadka deegaankaasi ku dhaqan oo iyagu ah qaar xoolo dhaqato ah deegaanka ku ah deegaankaasi oo ah deegaan xeeb ah oo inta badan cimiladiisu ay kulushahay waxaan halkaas ugu horeyn warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha deegaankaasi Cali Cismaan Xasan Jeese oo isagu faahfaahin ka bixiyay baahiyaha rasmiga ah ee deegaankaasi ka jira Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Allahumma salli ala sayidina nabiyyana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima arkan waxa weeye riigi tulada xeero waa halka ay deegaanka xeero ay degan yihiin waa biyaha hareerihiisan ceelkan ay muhiimka taaganahay ayaa reeruhu hareerihiisa yaali dadkaasi waa dadka deegaanka imaka intan aynu biyaha ugu nimi uun bayno wax warbixin iga soo horeysina may jirin intan aynu biyaha ugu nimi uun bayno warbixintoodii aynu arkaynaa imaka waxa weeye meeshaasi magaalada waxay u jirtaa 20 kilometir berbera 20 kilometir ee ay u jirto dadkaasi ay yaaliin soddon ka sanadood ee Soomaaliland ay jirtay iyo tiim Maxamed Siyaad Barre ee ka horreysayba weli malcaamad loogama furin malcaamad quraan weli lagama furin waxbarasho siyaasadeed ka yimid hay'adaha samafalka ee caawiya dadka abaaruhu ay naafeeyeen waxaan ugu dambeeyay mar bay hay'ad banhal la yiraahdo ayaa noo timi oo 5 bilood mar wax yar siisay intii ka dambeeyay intaas hay'aduhu ay luka mariyeen ee abaartii ay dhacday iyo intii ka dambeeyay toona waxa hay'adahu halka ugu yimi oo dadkaas soo gaari ma jirto wadada wixii marka galbeed loo soo baxay ee bulxaar iyo galbeed loo baxayo wadada baday maraan wixii hay'adahay kuma soo baydhaan meesha dadku u degan yahay biyuhu yihiin deegaanku u degan yahay laguma soo baydho deegaankana wax warbixina nama soo siiyaan way dusaanuno deetana wadada markay maraan warbixin wuxuu bay ka bixiyaan wadada cidima joogto arac cadaysa haday tahay iyo haday xeerad tahayba labadabana waxaa la degan yahay halka biyuhu yaaliin ayuu dadku degan yahay dadka danyarta ee maatida ah ee reer guuraagi waxay degan yihiin biyaha iyaga gaarkood wixii badda ah waxaa degan geelasha waxaanu bara saabka iyo maayirka gobolka saaxil waxaanu halkan ka codsanaynaa oo aanu u faraynaa oo aanu baaq ugu bixinaynaa inay dadka wixii samafala la soo gaarsiiyo ee wax qabada ee wax barasho leh ee caafimaad leh intaba inay deegaankoodii magaaladoodii intaasi u jiraan inay ka qayb galaan oo kala qayb qaataan oo ay wixii ay xaq u leeyihiin ay ka helaan ayaan ku codsanayna meeshan aanu ka hadlaynaa waa gobolka saaxil gaar ahaan degmada xeero la yiraahdo ee galbeedka ka xigta xagga berbera 20 kilometir bay u jirtaa meeshan baahi weyn baa taala ama caafimaad ama waxbarasho ama dhaqaale la'aan dadka reer miyiga waxa weyn riiga meel dhaweyd baa la qoday baahida weynee taalay geela arkaysaan iyo xoolaha way qatanaayeen oo baahida taalay meey maanta way xagga biyi way ka yartahay waxa weyn meeshan in hoos loo soo eego maayirka degmada iyo bara saabka gobolkuba inay aad u soo eegaan weeye waxaan u rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo maalinta xigta inaanu de wax badan ay insha Allahu ta'ala ay ka yimaadaan oo ay soo eegaan maayarka iyo bara saabkuba iyo xukuumadda gaar ahaanba mid sare iyo mid hooseba
إن شاء الله تعالى وحن لا يكره شيء لما يشاء صوت وحبر الشيء عاف ما الله كيره والسيدة أقول لك سها بدن له تذكر ديجانك آد ياد بيشو دولي دته بركا إن شاء الله تعالى ساسا نوش شيرنا سيدا كلنا قار كم إذا وحجرت كي وايل كديجان كاسي وهذا الكيس كذا بمرأي أي شيء جاي إني قبام باهي هاسي ترى ذا بدن أي وصابن ديجي قدوميها ديجان كاسي يقولون كوبا غين وحلاق بتم الدم وايد دقمة بربرع أي مسافة كوبن وشيران وحوي ساعدك وشيء جاي تروحي وحنو باهني هدي هاي تاي يهدي أي ده دولة هاي با ده عاومو تدخلوا وباهي هاي و ده عدنا ومت ما دو عدنا وحما قبطو إيه وحبرشة هدي تاي هدي هاي هاي دو تاي هدي عفوا تاي هدي إن ده عاومو يكلا بحنا هاي تاي هدي ده وح وحلو قبطة ما تيران ووي ما دو صدح مرو ده إنده إنده يو wax weydiyo wii ma da midna ma jiro halkan uu imka joognay aanu dadku digan yahayna waa riiga tuulada xero weey de inaan waanu u baahanahay waanu jecelahay in nalo yimaado de in waayahay iyo waa de loogaado oo wixii jiraba de nala la ogaado waanu anaga u baahan horta waa sidaa odaygu sheega anagu riigal iyo hadiyaba ku xugmanayo xeero ayaanu halkaanu joognaa deegaanka iyo dadka shacabka ah meesha yaalawna waxaanu ka hadalnaa ama waxbarasho ha noqoto hadalkuna waa kaa la yiri uun ama waxbarasho ha noqoto ama xanaan kalaba de ha noqoto in hadii aad ku xugminayo haadaha iyo hadii aad ku xugminayo barasaabkeeda iyo dawladda wixii xanaan ah loo baahan yahay waxaanu u baahanahay si kastaba ha noqotee marka dabeeto waxaanu yin ogeysiinaynaa oo ka hadalnaa ama caafimaad ha noqoto ama waxbarasho ha noqoto ama waxbixin wax taakuleen kale ha noqoto intaba wax loo baahan yahay sidaa darteed ayaanu uga hadalnaa deegaanka uu sheegay deegaankaasi oo aan indho-indheen ku soo sameeyney ayaa waxa ku nool xoolo aad u tiro badan oo isugu jira geel iyo ari kuwaas oo ay dhaqdaan dadka deegaankaasi ku dhaqanay deegaankani oo ku yaala goob aad u muhiim ah oo istaraatiiji ah isla markaana masaafo 20 km u jira magaalada Berbera ayaa dadka deegaankani waxa ay sheegeen in aan lahayn deegaankaasi goobo waxbarasho iyo ku caafimaad oo ay geeyaan caruurta iyo waliba haweenku marka ay dhalayaan waxaanay aad ugu baaqeen in wax laga qabto arrimahaasi iyagoona baaqooda u diray maamulka gobolka Saaxil ka degmada Berbera iyo waliba hay'adaha arrimaha bini'aadamnimada ka shaqeeya ee caawiya dadka Maxamed Cabdullaahi Soofaristay Star TV magaalada Berbera.